بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو واناكسن إذيال كيمبا ملك السوء الدنيا دا على ذا دك جوكتان ومركالي إيو برنامشي ديني تحاناها إتكال سعوتين آيرو تي في إيو سي توسا على دا فيسبوكا برنامش كاينا أنو إن شاء الله مانتا دا فوري دونو وبرنامش تحانا نغن دونو وحانا نغو مغال درني هورتا قبيالة دا يادالي وحانو صوبنا برنامش بالاران ومك يقرالي oo aynu ugu magac darnay baaha iyo biiro barnaamijka baaha iyo biiro ayaanu waxaanu si fiican ugu faaqidi doonaa qabyaalada iyo unkankeeda halka ay Soomaalidu ka soo gashay hadda laakiin waxaanu doonaynaa daah Abdul Kaxaadin inaan ku sameyno qayb ka mid ah barnaamijkan aan ugu magac darnay horta qabyaalada ayaa dhalay barnaamijkan waxa kaloon ka marneen safarka uu madaxweynaha dalka Faransiiska ku tagay geeska Afrika taasoo la ugu talagalay 4 cisho inuu ku maro geeska Afrika marka calaamad su'aal badan ayaa dul saaran safarka calaamad su'aalkaasina waynu ka hadli doonaa marka barnaamijkeena yaa dhalay qabyaalada waxa naga xasuusinaya barnaamijka aan sheegay ee baahay iyo biiro ee dhawaan idinku soo maqan barnaamijka baahay iyo biiro waa barnaamij ka hadlayo 10,000 oo sano intii ay Soomaalidu soo jirtay iyo wixii ka horeeyay xaaladaha ay soo martay xilligii mataqaana guratada iyo dabatada la ahaa kadib xilligii xoolo dhaqatinimada guuray kadibna fiditaankii diinta islaamka iyo halka uu qab iyo liida ka bilaabatay qabkii ayaa la dhigay oo qab ayaa yaala marka qabkii halka la dhigay ayaanu iyadana dul istaagi doonaa ilaa iyo gumeystaha markuu yimid marka barnaamijkaasi baaha iyo biiro wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo xasaasiyad ah beelo Soomaaliyeed oo ka guuray beelihii ahaayeen meel kale ugu guuray waxyaabo far badan oo noocaas ah marka maanta laakiin dulka xadin ayaan ku sameynaynaa si aynu uga wabaxno qaybta hore barnaamijkeena aan ku soo dhawaado horta qabyaalada ayaa dhalay waa mar kale iyo Aero TV aynu leh ku soo dhawaada meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan meel kasta iyo xilli kasta idin tahay waxaan ku hormarayaa asliyan qabyaaladu halkay ka timid ama ka soo fuftay sida loo soo yahay dilkii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil ayaa lagu unkaa ama la yiraahdaa sooxa halka ay ka soo sooxantay waa halka sababtoo ah Qaabiil wuxuu ku dilay Haabiil waxay ahayd midnimo diid cadaalad diid iyo sinaan diid saddexdaas ayuu ku diiday waxaa kaloo afreeyay waxa loo yaqaan hinaase horeyna waa nooga sheekeynay hinaasaha ka soo burqaday dilkii Qaabiil iyo Haabiil ayaa tan iyo maalinka maanta dunida guudkeeda hadba dhan u sunsuma qabyaaladu meel walba oo caalamka ka mid ah san cadaalad iyo san madoobe ama gaalada islaamba waa ay biyo dhigatay laakiin waxaa lagala hortagay waxyaabo badan oo ku saleysan iska caabin wadamada qaar hore u maray ama tuunka weyn qabyaaladu waxay kala hortageen aqoon iyo iskaashi meelaha qaar waxaa lagala hortagay waxaa loo yaqaanaa dhaqaale iyo in dadka laga kobciyo maskaxda laakiin innaga waxaad moodaa qabyaaladu in ay qayb ka tahay dhiiggeena cas ama kancad ama dhiigga xinjirada ee jirka loogu talagalay ama ilaaha ugu talagalay markuu dhaawacmo dhiigga xinjirada ee ilaaliya dhaawaca ama inuu dhiigbax ku yimaado aadamaha qabyaalada waxaanu niri mar hadda sidaa tahay bal aanu isdul taagno yaa dhalay markay dhagalkeena joogto qabyaalada waxaan iska dhalay laba hooyo iyo aabe waxay dhaleen duriyad iyo caruur aad u tiro badan laakiin afar baxood oo loo kala saafo ayaanu soo qaadan doonaa maanta mid walba wuxuu u baahan yahay inaan si gooni ah u falanqeyno laakiin afartan baxood bal marka hore aynu eegno cidda yihiin labada waalid ee iska dhalay qabyaalada markay dagaalkeena joogto ee imuunadeeda leedahay waxay kaliyeen labada tan ku aabaha waxa la yiraahdaa Samandiid waa nin samaha nacab oo ka mashiiqsada oo dadnimada diida oo aan horumar iyo wanaag ogoleyn oo mar walba shardoon ah oo samaha dhan nacab ooridiisana ama islaantiisii xaaskiisana waxa la yiraahdaa Sinaandiid marwa Sinaandiid baa la yiraahdaa iyaduna sinaanta maba ogolaba meel sinaani ka jirto marna ma ogolo marka Samandiid iyo Sinaandiid maxay iska dhali karayaan waxay iska dhaleen ayaa iyana soo hufi doonaa inta aan taa u gelin waa inaan horta ogaano sideedaba aadamuhu marka la kobcinayo ama la korinayo waxa ugu wanaagsan ee laga kobciyo waxa weeye waa maanka iyo garashada ilmahaaga marka aad maanka iyo garashada ka koriso oo aad ku koriso wanaaga iyo xurmada iyo sumcadda ku koriso ilmaha wuxuu reflection ama wuxuu falcelin ka sameeyaa inuu abaalgud waalidkii ugu abaalgudo wanaagii lagu shubtay laakiin ilmahaaga marka aad xumaan iyo dhibaato iyo nacayb iyo arrimo kale iyo qabyaalad aad ku shubto
ilmaha waxaad ka sugtaa ilaa geed waliba mirihiisu dhalaaya, waxaad ka sugtaa waxaweye waa feeradaac iyo daltabyo iyo rafaad iyo u caalwaaq baad ka sugtaa. Aba samadiid iyo hooyo sinaandiid waxay dhaleen marka ugu horreysay, afarta inan ee ugu horreeya dhaleen, iyo waxaan soo barnaamijkeen dambe kusoo aantabi doonaa hablo badan oo iyagana ay dhaleen, laakiin maanta afarta wiil ee ugu horreeyay dhaleen, iyo sida aan ugu kala aroorno qaybaha Soomaaliyeed, qof walba oo meeshaan iga dhegaysanaya ama iga daawanaya dhegeys imka online ah ama hadhow soo geli doona, afarta iyo meel ka soo galaa. Afarta bahood ee loo kala baxo ee aabba samandiid iyo hooyo sinaandiid ee iska dhaleen waxay kala yihiin: kow, waa qorimaal oo bah ah, waa bah qorimaal. Waa meesha labaad ama bahda labaad waxaa layihahdaa qowlmaal, waa bahda qowlmaal. Bahda saddexaad waxaa layihahdaa qalinmaal. Bahda afaraadna waxaa layihahdaa quudmaal oo ah muruqmaal. Okay, afartan isdul taago. Bahda koowaad qorimaal waad arkaysaan, qorimaal dowladnimo iyo qaran iyo sinaan iyo cadaalad iyo meel walaalnimo iyo ay taallo wuu ka mashiiqsadaa, lama tuso. Degtaa qoriga u suran yahay, qorigiisaas waxa uu u gooyo ayuunbuu aaminsan yahay, qorigaas wuxuu u gooyo ayuu aaminsan yahay. Waa keebla yurur, mar walba qorigiisa ammaankaa furan waa keebla yururo, waa u diyaar ama inuu wax dilo ama in la dilo. Qorimaal waa sidaa, meel kasta oo degalkeennaana wuu joogaa, xaafad kastana wuu dhex fadhiyaa. Qorimaal marka wuxuu gacansaar leeyahay cid kasta oo gacan toglayso qarankiisa, cid kasta oo qarankiisa daadaafiso, cid kasta oo waxyeelayso ummaddiisa ayuu qorimaal gacansaar leeyahay. Ama Ruush ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado, halkuu doono. Qoryaha adduunka la iibgeeyana ma seegaan cid soo siisay iyo cid usoo amaahatay iyo cid uu kasoo qaatay, lama garanayo. Qorimaal halkaasuu taagan yahay. Waxa weeyaan habeen iyo dharaar urta iyo kaylada ka baxayso waa mid adyaabta iyo jibaadka. Qowlmaal baa ku xiga. Qowlmaal waad garanaysaa waa ninka afmishaarka. Waxaa la yidhaahdaa afmishaar waa tuug, tuugna waa afmishaar. Sidaa aad og tihiin, baxdaana qowlmaal waxa weeyaan waxay ka dhex qowlaystaan ama ay ka dhex shaqaystaan risqiga qorimaal iyo ninka liyaado qalinmaal iyo quudmaal ayay ka dhex shaqaystaan. Qowlmaal waa dilaaliin saylad kastay joogaan oo caalamka ah. Degalkeenna saylad kasta oo xoolaha lagu iibiyo ama bagaashka lagu iibiyo ayay qowlmaal joogaan. Waa niman afmashaarin ah oo mararka qaar aad muddo afmaal, oo mararka qaar aad muddo inay abqariyiin yihiino, ay yaqaanaan suugaanta iyo sida dadka loosugu sidko. Waa qowlmaal dharaar iyo habeen iyagu meel balaayo taagan tahay ama maxaa loo jiray goray uu ku cartamay ama libaax ka kacay ayuunbuu mar walba isaganu joogaayo halkaasuu ka darodooriyaa. Waxaa kuu soo haray bahda saddexaad oo ah qalinmaal. Qalinmaal waa dowlad ku nool, waa dowlad maal, waxa weeyaan cid allaale ciddi timaado iyagu waa u hayin. Qalinmaal cid allaale ciddi timaado waa u hayin. Arrinkiisa waxa weeya qalinkaasaan sitaa anigu wuxuu qalinkaa ii gooyo ayuunbaan garanayaa. Awood kale qori, qorina ma adeegsado, qowl lama aqaano, nin afmishaar ahoo soo qowlaysto oo qalowyada galo oo maraakiibta fuulo oo diyaaradaha ku dekeeyo ma ahiye, qalinkaasaan garanaya anigu. Marka qalinmaal waa dowlad ku nool, degalkeennana wuu joogaa, meel kastana wuu joogaa, waana nin ciddi timaadaba hayin u ah. Isagu waxaa dan ugu jirtaa xirfadda uu leeyahay oo qalinkiisa ugu goynayo in uu ku faylo waaga markuu baryana kabaha ugu jira. Wuu ayidsan yahay. Dowladdani way xun tahay, dowladdani waxa weeye waa gacan ku rimis, dowladdani dibadda laga soo abaabulay, dowladdani nooma cunta mise isagoo shaqadiisa ma aha. Isaga waxa weeye awlaadda iyo reerka meel aan wax oga soo rido ma ka helayaa dowladdan. Arrinkuna waa haa, waa ayid dowladdii timaadaba qalinmaal wuu ayidsan yahay. Waxaa kuu soo haray quudmaal. Quudmaal waxa weeyaan waa nin muruqmaal ah, waa kalluumaysato, waa dabato, waa kabuhu mataqaanaa jixaasa, waxa weeyaan waa haraguu hiigaa, duudkaa murxayo, waa nin dekedda joogo. Waxa weeyaan miyi hadduu joogana waa lamid, oo waa nin mataqaanaa habeenii dharaar maruu ood goynayo iyo maruu degta faas ku sito iyo maruu xoolaha dabaalayo iyo maruu mataqaanaa arin weeyaan ninka la yidhaahdo quudmaal oo waa muruqmaal, waa beeroole oo ama waa beeraley
ama waa hasan sheegay waxa weeye waa nin badda ku foogano waa kalluumaysato ama waa ugaarato ama waa gurato noocuu doona waha ahaado ninkan quudmaal ah dagaalka soomaaliyeed wuxuu soo geliyaa dhaqaale iyo canshuur badan baa laga qaadaa sababtoo waa muruqii dalka iyo dadka canshuur badan buu bixiyaa ninkan muruqmaal ah muruqmaal marka waxay isku hayb dhow yihiin oo marka la subxaanaleysanayo naaraha kalma subxaanaleystaan marka la subxaanaleysanayo isagu waxa weeye wuxuu ku soo cararaa xagga qalinmaal marka qalinmaal iyo ninkii liyado quudmaal mar waliba waxay iska eegaan iyagu labadaa hore u sheego number one iyo number two ah waa qorimaal iyo qowlmaal xaqi iyo hantidii ay lahaayeen dadnimadeedii iyo wixii ay ahaayeen soomaalinimadoodii labadaasaa haysta laakiin way dhabarayaan afartaa marka ee hooyo sinaandiid iyo aabba samadiid iska dhalay hooyadii iyo aabbuhu labadan inanee hore ee qorimaal iyo qowlmaal aad bay u jecel yihiin way ammaanaan goorya ayaan waxay ku tilmaamaan inay duruuc yihiin waxay ku tilmaamaan inay yihiin dad hoodaya ayaan leh laakiin labadan kale ee qalinmaal iyo ninka la yidhaahdo quudmaal labada waarid ma jeclo sababtoo ah waxay lid ku yihiin hannaanka nololeed ee labada waarid ay u fakarayaan ayay lid ku yihiin afartaa boxood ayaa horta kugala aruurnaa nin walbana afartaasu meel ka gelayaa waddankeenna wuxuu la baaxaa degayo oo khasaawasalalka iyo salowga iyo sadbursiga iyo maxaa iga gala wixii burburaya afartaasi ayay mid walbo dhex ceegaagtaa aqliga iyo garashada aad leedahayna afartaasi mid baad ka soo dhex saari ummad walibana waxay leedahay wax lagu fidneeyo ilaahay markuu aadamaha abuuray fidna wax la yidhaahdo ayaa jirta fidnadaasi qoobabka inoogu jirtaa marka haddaad wanaagsan tahay oo nin wanaagsan tahayna fidno aanan kaa fogeyn baa jirta haddaad dee shar wada tahayna dee adaaba shukaantii sharka adaaba hayaba intaa haddaan ka gudbo waan soo koobayaa hablaha afartan la dhashay iyo duriyadahay dhaleen oo ciiddaa ka badan oo meel walba u firqaxday oo adduunka maanta ku kala faylayna barnaamijkayga weyn ee baaha iyo biiro ayaan ku soo qaadi doonaa maxaa marka afartan aan soo sheegay marka laga yimaado yaa barbaariya arrintani qorimaal iyo quudmaal iyo qaran maxaa layihahdaa qalinmaal iyo ninkan la yidhaahdo qowlmaal sidee loo barbaariyaa horey waxaa araarteeda ku jirtay barbaarinta ugu wana adduunka waxaa la yidhi wax la korsado ama wax la kobciyo waxaa ugu mudan aadamaha ama noolaha tusaale ahaan aadamaha bini aadamku hunguriga waxa la yidhaahdo maxaa layihahdaa gasiinka ama cuntada ama biyo iyo baadba waxaad cunti dheh waxaa ka muhiimsan in aad maskaxdiisa kobciso oo uu noqdo qof maskaxda ka nool qofku qabka laguu sheegayo waa maskaxda maskaxda wax amarta dabeedna xubnaha intooda kale waa fuuliyayaal waa adeegayaal xubnaha intooda kale qofka marka haddaad maskaxda ka kobciso ood maskaxda ka noolayso ood maskaxda ka yacni u dhammaystirto yacni gaashaankeeda u dhammaystirto qofkaasi miro dhal degdega ayaa laga helaa kobaca marka waxaa jira habid wax qofka marka ilmaha marka u dhasho waa la habaa ama caano iyo biyo mitidoon lagu habaa waa la canqariyaa waa la gardaadiyaa waa la barbaariyaa wuu kobcaa waa la kacaameeyaa intaasiba waa jaranjarooyin la maro jaranjarooyinkaasina waalidku wuxuu ilmihiisa dhinac taagan yahay sidii uu oga bixi lahaa imtixaankani salaanka ah ee la fuulayo ee hadhowna laga dhaadhici doono marka waxaan kusoo qaadanayaa qaabkan u kobcinta maskaxda arrin dhex martay oday iyo inankiisa ayaa liiga sheekeeyey marka waan masraxaynayaa ila soco waan masraxaynayaa odaygan waxa weeyaan waa oday qalanbaabi ah oo aaminsan inuu yahay nin dee cirka ka soo dhacay aaminsan inuu sad u helay wax kasta oo geyigeenna yaalla inuu asaga gooni u leeyahay oday aaminsan weeyaan wax kasta oo u dhalay ama ku u dhowna wuxuu la jecel yahay odaygan siduu u fakaray inuu u fakaro hadduu sabi yahay iyo hadduu gaban yahay iyo hadduu gaashaanqaad yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu gabax yahayba wuxuu la jecel yahay gadduu doonaba ha ahaadee odaygan siduu asaga u fakarayo inuu oola fakaro inankii aabbaha wuu ahaa ayuu u yaaray saddex arrimood ayaa jira oo nagu xeeran kow wax lagaaga sheegay dadka kale si dhaba iila soco wax lagaaga sheegay dadka kale markaan leeyahay beelaha kale qabaa'ilada kale ardaayada asxaabtaada
wax lagaaga sheegay ayaa jirta oo nool. Waxaa dadka kale lagaaga sheegay waxaa ku sidkan oo aan ka fogeyn waxa adiga lagugu sheegay oo ah waxaad adiga tahay oo aad togogteeda gasho awowga ama awowyaasha awowyaasha. Waxaa sad labadaa marka iyadana daba yaalla garashada iyo maanka adigu aad leedahay. Labada lagu sheegay waxaa ku habboon inaad shaandhayso. Markaad shaandhayso aad hufto ood kala haadiso, waxaad kala soo dhaybixi kartaa wax wanaagsan. Laakiin haddaa loo hare yacni tahay ama dee caran aad tahay oo haxoo ah, wixii lagu sheegay baad qaadan, wixii lagaaga sheegay saaxiibka iyo wixii adiga lagugu sheegay labadaas baad qaadan. Halkaasaad ka butulin odaygii markaa aan u kala baxo iyo inankiisa. Odayga wuxuu leeyahay, aabo waxaad tahay nin hodaya ayaan leh, maanta waxaan doonayaa inaan ku baro qofka aad tahay. Yarku markaa way yaaban yahay, hodaya ayaan weliga muu maqal, laakiin wuxuu u yaqaanaa habla ay jaar yihiin ama gabdho ay jaar yihiin ba midna waxaa la yidhahdaa hodo, midna waxaa la yidhahdaa ayaan. Marka wuxuu leeyahay, goormeed hodaya ayaan aad walaalo noqoteen? Aabo miyuu wajaqay mise wuu qafiifay? Maxaa ka sia? Aabo see camal hodaya ayaan jir dirisanayno maxaa waayana? Warmaya waxbaan kuu sheegayaa adigii weeyaan ninka hodaya ayaan. Aabo melihii wuu taagan yahay hodaya ayaan. Hodaya ayaan meel bay degan yihiin oo reer baa dhalay, anigu melihi. Waa la ismaandhaaf marka barnaamijkayga qaybtani waa yar ismaandhaaf, haddana waan masraxaynayaa, waana xaqiiqada dhabta ee taagan. Odayga wuxuu taagan yahay, aabo waxaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo awowgaa wuxuu ahaa iyo saaxiibka iyo jaarkeenna awowayaasho waxay ahaayeen. Yarku markaa waa nin dee iska dee reer magaal oo magaalo ku dhashay, xaaladiisu iska degan tahay, balay iyo baas weligii muu arag, meel wax lagu kala qaado geel lagu kala dhaca ma arag. Waa nin nabdoon halkaasuu joogaa, aabihii laakiin waa geelqaar. Waa nin geelqaad ah, waa ninkan soo sheegay oo dee intaasoo meel haadka soo maray. Dabadeedna wuxuu leeyahay, aabo awooga wuxuu ahaa maad garanaysaa? Kayar wuxuu leeyahay, aabo ma gasaayay? Awoo ma inuu ahaa? Awoo waa maqlay laakiin ma gasaayay waxaas ahay. Aabo wuxuu leeyahay, awooga ha, awooga wuxuu ahaa nin libaaxyada dugaagga soo garanaysa, ha libaaxyada ayuu raqda kala soo xari jiray. Ki yaraa naxdir wadnaha gig, dugaag wuu maqlay inuu duurka joogo oo wax cuna yahay. Dabadeedna wuxuu u raaciyay, libaaxa ayuu raqda kala xari jiray. Aabo waxaan ku weydiiyey, libaaxkii duurka jooga ma inuu? Ha waa isaga. Boqorka maad garanayn dugaagga, dugaagga boqorka, dugaagga maad garanayn? Aabo waa ka saaxa, libaax maxaa ka rabtaana? Libaax bahalka libaaxa la yiraahdo soo garanaysa raqda? Raq aha, raq ma ka saacni? Maxaa weyn raqna? Rax aan ka saacni, war rax ma ahan gaar kugu dhacday. Raq maad garanayn? War waxaan goormey wax la baray, waxaasna islaanta ugu wacan, islaanta budka loo koraya. Aabo ii sheegba raqda waxaa la yihahdaa hawsha gorayada deerada maxaa la yihahda garanuugta soo garan maysid? Ma ka saayan waxaas? War sagaaro maad ha, sagaaro waa ka saa. Awoogaa sagaarada libaax afkiisa ku jirto ayuu kala soo xari jiray. Libaax maa sagaara kala soo xaraya? Ha, awoogaa nin noocaasuu ahaa, nin baqa ma ahayn, ma digigaxoodo, ma libidsado, ma nuuxsado. Libaaxaad aragtay goosha iyo aarka oo micyo halaysanayo ayuu intu sidaa u dhex maro ayuu raqda kala soo qaadan jiray. Ka yaraa wadnihi blef blef, wadnihi baa gargarirayo. Libaax iyo gool iyo yacni wixii markuu sawir baa u sawirmay. Intaa waxaa u dheer buu leeyahay, aabo maad garanaysaa? Haye, haada duusha soo garan maysi? Markaasuu yidhi haad, ahaa haad maxaa waayana? War haada duusha maada garanin, goor muu wax baran kani? Haad ii sheegbo. Haadda waxaa weeye geeltoosiyaha, talaaba rageedlaha, coomaadiga, baaska, gorgorka, xuunshada maada garanin? Aabo anu gorgor leen kasaa koo geel toosinaya iyo koo maxaa ladhaha oo sida ninka usoconaya iyo koo maxaa ladhaha oo maxaa dhahday kii kale maxaa dhahday anu makasa anu gorgor leen kasaa kan oo calanka maraga ku sawira aan kasaa aniga gorku soo garan maysa? Ha gorgorkaad aragtay masaska soo mas garan maysa? Mas waa kasaa, mas maxaa noogu keentay? Libaax leh hadda noo keentay, wadnahay xanuunooyo, haddana mas maa guriga soo gelisa? War guriga maan soo gelin, maska guriga ma aanan soo gelin. Awoogaa waan weli kaaga warramaya, goor muu wax baran, goor muu asaagii raaci? Odaygana waxay ka tahay yani odayga waa qatiyaan ka yaraana waxa weeye wuu yaabiya mas ha ii wadba mas waa kasa gooto garan maysa? Iyo abees iyo bahalka la yidhaahdo bahalkan khatarta ah mas duulaaga iyo maad garanay bahalka kobra? Aabo kobra waa kasa, kobra ninkiis qaniinu waa la kabiya, ninki qaniinu waxawaay masu noqdo. Laakiin kuwa kale maxaa dhahday? Abees iyo goot ayaa la yidhahdaa. Intay ku nool yihiinna duurka may joogaan?
دور لما اسكو جري اسكا مقال ما بكسين مياه وروك هذا دقه مصصك هذا اكيسو اي قطرتا ايا هادا سجل توسيها يا عمادقه اركيس يا باسكا او سمر على لايا ايو كسو غندين جري سيداس او غندينا سمدا بحرك لا ليس اركي مثل ها ايو انت سيدا او بودو ايو سو غندين جري اي جيب عيبو مركاس وار اي تو بودو او اسكك ايو نغور اسكك ايو او دوف يشو او سمدا سيدا كنتال كو بحو ايو هاد كهالكا مريو ايو مسكا كلاسو هاري جري مس ماس كلاسو هارا هاد ها بس عمل اوه اسال غفنا محاس اهينا مس اهدي مس كيا وطا غرغرا وطا موه غرغر تيس مرا ضرور تاس مرا موه اوه ضرور تيس وطاق اسال اوه شنبير ماس اهي اسال ورا شنبير ماه اوه وانين اجايب اوه وانا لها اللي تري وحو لها قرب كتاوت اوه وحو اها نين يعني هاتف كالاهدو تلفون ماس قبينا اسال والتلفون معها هاتف ايو وقرب كتاوت بولها ايه شيخ بس داس ايركا دولكا وا كاسك واسكر رورا تسرب لكن ايركا سيسو جلا ايركا سو جلا يا ايركا مالك ورسو اني وكل وقت باتمان ما مقش او سوبرمان ميد مقش او سبايدر مان ميد مقش وا كاسا وحا سو دن وحي كل لوح جيتين لوح جيده شدا وا دهيغدا وا وخ لغا كوبي وحي كل لوح جيتين ابوغا باتمان ما ابوغي ما كوبي لغا كوبي ها oo hollywood ka ah batman iskala iyo war hollywood kan waxaan maqleysu hollywood ma garan sa afsoomaali waxay ku tahay hollywood waxa weeye waa looxii xafidnaa looxa xafidana dhulkeenu oolojo laga qaaday awooga ba looxa wax ku qoran jiray dabadeedna waa laga dheegtay dabadeedna awooga waa ninka nooca ah waa la gacan galay maanta awooga hadiis ba libaax duur joogo aas maxaa dhahday maxaa dhahay raqda asalka ridinay maxaad aad ki oo ma toosina horta kaas khatar waay maxaad aad geel toosi ma dana geel toosi abort khatar waay anu ma arkin laakiin waa kasa hadis ba geel toosi anu waa kasa gaygas war ma garanayse geel toosi leedahayo miigu ku nool yahay mar marka qaar deerada soo garmaysid iyo goodirka deero maxaa waar sagarada dur joogta mad garanay sagar waa kasa yariista ma aha deerada baasha dhaan dheere dabada taagan imaad garanayne rain deerka afka ingiriiska waa kasa rain deer waa kasa rain deerka geesaha lama arkaa ayuu geel toosiyahanta soo ordo ayuu labadaa taas ugu qabtay erku la aada kiya rabahda lagala baxay wadnihiba inuu ilaaha wadnaha inay go'aan buu ku dhawya awoogii marka la yiri waa nooca loo isugu daray inuu raqda libaaxyada iyo kala xaro dugaagga misna uu duulo oo goodka iyo afriska baaska wato uu kala soo xaro misna loogu daray inuu haatuf iyo wax walba leeyahay ki yaraa maskaxda loo buuxiyey waxaa lagu yidhi awooga qofkaasoo ahaa waxaa loogu daray weliba dhagihii awooga baad leedahay awooga baad dhagaxa u eegtay awoo maa u ekayani ha ya awoo maa u ekahayna awoo ya abo libaax ma tiri kara haddaani war waa maxay libaaxii waxaad ku sheekeynaysa shaq suman baqal baalka liyaado li wax badadka shaq subhaanallah badaas ku jira qatar waa aba shaqka sharbu leeya sharbka soo qabanaysa sharb ya li wax badan ma sharb la qabana awooga ba dhagihiis leedahay baan ku waa inaad meesha ka kacda maanta wixii ka dambeeya hadal jilicsan iyo adigoo af soomaali yaro maxay ku hadlay kuma maqli karayo abo wala ka hakale haye abo waxaan ku diyaaye waa kasay adigu horta arintan emergency abuutadeena abuutadeena la tashanaa waryahay ma anigu aabbaha waxaan ku sheegay baad leedahay abuutadii baan la tashanayaa adab yaro furis waryah haye abu waa ku dhageystay haye abu waxaan ku yidhi gaayga oo wadaagayna ka waranba awoogii ka waranba waayo wadaanta ee wadaan ma ku dhihin gaaygan iyo wadaantan iyo anigu ma garanaye af hagaagsan igula hadal abo dariska ma kasii sido ha yarkaasu galaasaan nayno haddaad tihiinna ee isagana ka warane ani mar hadii ba dhahday anigu dhigiya awooga camalan lee libaxnaas awoogii kala soo hadda jira raq geeltoosi ma dhahday geeltoosina as maskar soo haray haatufna aad dhahday oo hollywoodkana awoogay as barayba gaaygaas ka warane waayo ii sheeg inaa iihiisa waayo waa qoloma
abu ma anima qolo ma aan qolo ma maxaa waadiga yarka waxa waay saaxiibkeenno marka say sido oo ganjeel guduud ka markino ha marka jeelka cas reerka waa ha igu soo yadaga waxana ha igu soo qaadin ha igu soo qaadin habsi camla dhe maxaa dhacday saaxiibkii baa noo ha igu soo qaadin warni ka maad garanaysaa abu ma kisay may asagal saaxiibkii baa noo asagal ka saan saamu laakiin aan hawaay aan aniga si awoogay mig shakin noo awoogii saan rabaa maanta inay shakis odayga waa isbedelay weli sheekadii baan wadaa dadka ku soo biiray barnaamijka kobcinta iyo maskaxda iyo qaabka bulshada loo barbaariyey ayaan ku jirnaa waryaahe reerka ganjeelka cas degan maad garanaysa awoogow wuxuu ahaa may waxaad igu turay isku galaas baan meel baan wada fadhiisanaa soo maa ha aabu isku galaasaanano maanta wixii ka bilowda bi iwaayey ninkaas ag fadhiisan kari maysa aaba maxaa dhacay bi iwaayey maxaa waaye wataan ku waaya aabu seexan waa habartamuysa an ma maxaa ii waynaa ani waa kula joogaa be bi iwaayey ninka agtiisiyan kugu arkay maxaa war ninka awoogii maad garanaysa wuxuu ahaan jiray ee sheegaan ku dhahay baan awoogii adleer weydiiyaa seexan war awowgii gorayada ku durjuli jirtay gorayaa ku durdurisay ahaa goraya waaba ii sheegta waan kasoo doorkii joogtaa haye waa ku durdurisayna maxaa waaye war gorayadaa ku durduri jirtay ee aba ii sheegay goraya ku durduri jirtay maxay war gorayadaa eryata goraya ma eryatay eryatay waryaahe imisaan wax ku barayay imisaan wax kuu sheegayay imisaan habeenii dhaara kuusoo jeeday imisaan haad kuusoo kuusoo maray daltabyo iyo rafaad iyo gaajo kuusoo maray gormeed wax baran aaeeg barto maxaa tirada bursad waa la bursaday war gorayadaa bursata le aabo awoogii goraya maa bursatay aabo goraya maskiin waaye le goraya shimbir camal waay maskiin waaye anu goraya waan kasaano meesha oo intay ku jirtaa meel oo inta markino oo ay ku jirtaa waan kasaan goraya maxaa baalkeeda aan mamar aan shan laka dhigtaa camal see camal farid inakay ma goray ma baal gorayaad ku feeratay maku feeranin laakiin waa shan laan ka dhigtano aabo goraya ma aa bursan jirta awoogiis ha gaasbaac waaye ehe weliba mid kalean kugu daraya awowgii ninka aad isku galaaska tihiin ha awowgii ciga waraabaha markuu maqlo ayuu god buu aasan jiray ciga waraaba aas maqlay waa dhurwaa dhurwaaga markuu maqlo awowgii ninka markuu dhurwaaga maqlo ayuu god qodan jiray aaba god sees u qodanaa bahal miya asag bili aadan maahino waar waa fule fuleynimadii ta ka badatay ayuu markuu ciga waraabaha xaafad sanaad ka maqlo ayuu god qodan jiray aaba dhurwaa maas ka baqana ahaa awowgiis dhurwaa maas ka baqana ahaa la dhurwaa aaba ani waa waxaa feeraan ka dhawaano maxaa tiri dhurwaa maarkino ahaa waanu saano farid wakaa wiilkayga alla fariidsana soo bedeli karaysa dhur waraabaha dhurwaaga ha dhurwaa ana aabu feeraan ka dhawaano iyo keenno hadda aniga dhurwaa maas awowgiis ka baqe la ilaah ana hadduu tegaya se camal labada indhood aan kala soo baxano aan dhure farid alla wiilkayga fariidsana afar xaniyood baad leedahay afar xaniyood le wiilkayga afar xaniyood buu leeyahy mama aabu si bacday afar ma qaba ani ani laba leen qabaa waar naga aamus waxba ma qabtida dhadaliyo waxba ma qabtid naga aamus intaasaan hadda aan kuu sheegay arrintaasi ayaad ku sugan tahay qofkaasaa tahay adigoo noocaa ah in maanta aad la fariisato nin aabihii waraabaha markuu ciigiisa maqlo godadka qota oo gorayada ay ku durduriso maalin dambe yaan maqlin gu'i waaye maalin dambe yaan maqlin ninkala joogti dhagaha awoogaana waad leedahay halkaa ka bax maanta kadib adigoo isgaluubaya ama gorayeenaya yaan ku arkin maanta waxay ka bilaaba waa inaad sakaarka taagtaa waa inaad hinreegtaa ya adigii ka yaraa oo marka horeba bahda lagala baxay oo madax loo buuxiyey ayaa wax lasugu daray inaad gorayeysid maahan oo inaad isgaluubto ma isgaluubid waxaa leeyadaa qofka markuu uu sidaa u socdo gorayeenna waxaa leeyadaa gabalka markuu dhacayo qaabka loo socdo dabadeedna waxaa lagu yidhi inaad gorayeysid maahan inaad isgaluubtana maahan waa inaad sakaarka taagto aad hinraagto aaba sakaarna maxaa waaya sakaara aan ka saa sakaara aan ka saay sakaar sakaarku aabu waa inaad gaajada saad tiraahdo oo sidaa u socod markay wadada marayso dabadeedna dadka markay ku arkaan waxay ku garanayaan talaabo ragaadinayso garan awo kala soo haari jir ha talaabo ragaad kulewala maanta u socoto inankii oo caynka ah oo arrintiisu halkaa marayso ayuu odayga ku yidhi dan baan leeyahay soco marka maanta kadib dib dambe yaanu ku arkin islaantii hooyadaana waa inaan u sheega inay wax kaa bedasho
sidaan aniga iyo hooyada kuma wada joogayno. Yarkii banaanka uu baxay dhagihu taabtay, ya dhagihi awooga camal aan qabaa, ya ya gaayga oo adoogiis maarkino aasto waraa waa bursan jiray. Bas waay maanta waxaa waay gaaygaas maxal dhaha kii kale oo jamalka hoosiisu ku jiray, maxal dhaha kii kale oo maxal dhaha jalaatada gadaayay, kii kale oo maxal dhaha ismaandeeska cunaayay, ya aan hadda u tagaano geltoosi awugi geltoosi meeno ah geer aas dhahay maroodiya toosinaan maanta. Yarkii sidaasaa lagu yidhi, saaxiibadiina sidaasaa looga sheegay, waa la barbaaray ninkii geeltoosiyaha ahaa iyo ninkii gorayada awoogii ku durdurinaysay ayaa isla barbaaray. Rag waaweyn bay noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen. Waa arrin soo socto cajaayib ah. Labadii nooc, labadii qofee noocaasa saa loo bar sida ahaa, oo midna wax kii kale looga sheegay misna isaga wax laga sheegay, ayaa degalkeennii inta ku fiday ayaa waxay noqdeen siyaasiyiin, waxay noqdeen hogaamiyeyaal. Labadaasi marka dadka noocaa ah ee aabihii inankana sidaa ugu sheegay, sidaana wax u fakaraya, haabkiisana noocaa yahay, bal sidee labadaa laisugu keenay? Waa arrin calaamad su-aal saaran. Barnaamijkeena dambe ee aan ugu magac darnay Baahayo Biiro ayaad kaga bogan doontaan waxyaabo cajaayib ah qaabka bulshada Soomaaliyeed loo kala barbaariyey, oo haddana wax loogu sheegay, oo haddana ay qalbigooda loogu xasiliyey wax aan jirin oo ruwaayad iyo mala awaal iyo kharaska tuurnimo ah, halka dadna laga dhigay nimankaad arkaysa waraabaha ka cararaya. Gabagabadii barnaamijkeenna qabyaalada yaa dhalay ayaanu kusii siqaynaa. Waxaan naga xasuusinaa dadka imi kusoo biira Airo TV, barnaamijkeena qabyaalada yaa dhalay waxaynu ka dhigi doonaa barnaamij musalsal ah oo aad in badan ka faa'iidi doontaan ama aad ka heli doontaan waxyaabo badan oo dhab ah oo bulshadeena la nool, oo inta badan la diidan yahay in laga garaabo. Qaybta ugu dambeysa waxaan ku soo qaadanaynaa safarka madaxweynaha Faransiiska uu ku tegay Geeska Afrika iyo arrimaha ku xeeran. Sakan allaysu in dambiyaan yar ka banayo. Intaa kadib qaybtii labaad ee barnaamijkeena safarka madaxweynaha dalka Faransiiska ayaan u geli doonaa. Qaybtii qabyaalada yaa dhalay intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaanu si faahfaahsan afartaasi aan soo sheegnay ee kala ah bah qalinmaal, bah qowlmaal, bah qorimaal iyo bah quudmaal, afartaasi ayaanu horta ku kala gelinaa Soomaali haddaynu nahay. Ninka soo Soomaaliyana afartaas bahood ayuu mid ka mid yahay. Hablaha ama gabdhaha la dhashay iyo taranka dambena gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa. Safarkan madaxweynaha dalka Faransiiska ee uu ku tagay Geeska Afrika waa safar taariikhi ah. Sida aad la socotaan, Geeska Afrika waxaa ka sursumaya oo ka taagan arrimo badan oo isdiidan. Caalamka ama qubadihii adduunka ayaa ku wada foogan oo huganaya Geeska Afrika. Dowladda Faransiiska waxa ay ka mid tahay waddamada caalamka u iibgeeya hubka. Haddaad aragto madaxweyne ka tirsan waddamada tuunka weyn ama waddamada caalamka oo tegay waddan dunida saddexaad ah, arrin ayuu u tegay. Waxaa la yidhi haad habeen kacay wuxuu u kacay baa jira, haad habeen duulay wuxuu u kacay ayaa jira. Dowladda Faransiiska waxay caan ku tahay in ay hubka dunida saddexaad ku asqayso. Faransiiska, Mareykanka iyo waddanka loo yaqaano Ruushka waa saddexda waddan ee la yidhaahdo waxay qayb ka yihiin xaaladaha baaxadaga ka taagan dunida saddexaad iyo meelaha la isku miro hubka lagu haysto. Saddexda waddan ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Faransiiska waxaa la yidhi afar cisho ayuu wuxuu mari doonaa Geeska Afrika. Calaamad su-aal, maxaa Geeska Afrika naga reebay? Soomaaliya waxay qayb ka tahay dadka ugu badan, dagaalka ugu ballaaran, halka ay degan yihiin, istaraatiijiyada la isku haysto iyo meesha loo hamiyo deglan yahay waa Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya ka reebay? Muxuu Muqdisho u tegi waaye? Madaxweyne Macron maxaa la yidhaa? Macron meel yaadaa? Muxuu u tegi waaye Soomaaliya? Sida aad la socotaan, dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Faransiiska arrimaha ay ka wada hadleen waa arrimo aada xasaasi u ah. Halkan kama sheegayo arrimo aada xasaasi u ah, laakiin waa dul xaadinayaa. Koo waxaa ka mid ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuusan isku dayin, inuusan raacin waddadii Xasan Albashiir iyo Cabdicasiis Butafliiqa. Cabdicasiis Butafliiqa oo dhowr iyo 80 jir ah oo lagu wado butcher oo la riixo oo paralyze noqday 2013 ayaa wuxuu isku dayay mar shanaad inuu u ordo madaxtinimada dalka Algeria. Caqliga Geeska Afrika, waxaan ka wadaa caqliga Afrika yaalla iyo dunida saddexaad waa nooca nin kaadida
iyo saxarada laga qaado ayaa madaxweyne u ordayo. Madaxweyne Ismaaciil Umar Geele waxyaabaha loogu digay waxaa ka mid ah inuusan Cabdixasiis Buuseflika uusan wadadiisa raacin ama uusan ka mid noqon qaabka uu isku dayay Xasan Albashiir oo iminka far ku gabanaya, far gacan way dhaaftay, far ayuu iminka ku gabanaya Xasan Albashiir. Waxyaabaha kale ee lagala hadlay ee isagana uu u soo dhiibay inuu Macron uu gudbiyo waxaa ka mid ah dib baan u dhigan doonaa kuwaas. Dowladda Faransiiska madaxweyneheeda magaalada Addis Ababa waxa uu kula kulmay Dr. Abiy oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee hadda Itoobiya ka taliya. Arrimaha isweydiintale waxay tahay 100 milyan oo yuuro ayaa waxaa loogu deeqay kobcinta iyo tayeynta ciidamada badda Ethiopia. Ciidamada badda Ethiopia markaad maqasho qofka khalaf waxaa ku soo oranayo arami iyo xasrad iyo dagaal. Waddan aan bad lahayn marka aad maqasho ciidan marines ayuu samaysanayaa, talow ciidankaasi xaggeen la geyn? Dhowhane Soomaale dirkiisa dhowhane ma ogo meesha ciidanka loo soo wado. 100 milyan oo yuuro waa inta iminka la sheegay, laakiin waxaa ka badan inta hooska tuurka ah. Maxaa kale oo jira oo aan doonaya inaan dadkan la wadaagno? Dowladda Faransiiska waxay soo la soo saaraysay dowladda Ethiopia heshiis ku salaysan hub in laga iibiyo dowladda Ethiopia. Hubkaasi dhaqaalaha ku baxayo waa balaayiin yacsab bixinaya. Ethiopia ma awooda balaayiin inuu hub lacag ku iibsato, ma awooda maanta, iyadoo la daalaa dhacayso kacdoonnada gudaha Ethiopia ka jira iyo qaabka iyo xasaradaha u aloosan yihiin. Dowladdii Tigreega waddanka maamulaysay oo 35 diyaaradaha miiga ah haysta, dabaabadaha ugu awoodda badan Ethiopia haysta, ciidamada iyo saraakiisha iyo jeneraalada ugu badan haysta, diiday inay Kenada Abiy galaan. Xaaladaasoo taagan qoomiyadii oromada oo kacsan, bulshadii Soomaaliyeed oo iska daba wareegaysa oo buun loo afuufay, xaaladaasoo taagan Ethiopia ma awooda dhaqaalaha malaayiinta ah ee hubka ku baxayo. Lacagta hubka ku baxaysa waxaa bixinaya dowladda Saudi Arabia. Dowladda Sacuudiga ayaa ballanqaaday hubkaasi in ay ka iibiso dowladda Faransiiska laguna wareejiyo Abiy iyo dowladda Ethiopia. Dhowhane geeska Afrika ku nool tira badne ciidaa ka badan aqoonyahanaan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, geeska Afrikaan degannahay, badda ugu dheer baan leenahay, xaggeed kaga jirtaa heshiisyadan cajiibta ah ee dhabarjabinta ah ee caalamku isku soo baxaystay? Halkee baad kaga jirtaa? Waxaad kaga jirtaa reer hebel baa wasiir heblaya qaatay, reer hebel baa isoo eegayo xoog hayahayga igu haysta, reer hebel baan kabta kaga taaganahay, reer hebel baa xeebta halkan maraya. Hadalkaygii barnaamijkaygii hore waxaa qayb ka ahay ma jiri doono degal Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeed oo dhul ay leedahay hadda kadib ku xisaabtami doonto, ma jiri doonto. Lacagtaasi loogu deeqay ciidamada marineska 2015-kii barnaamij dhabka hadal ee aan ka sii daayo Carlson TV ayaan kaga hadalnay aniga iyo xildhibaan aada jaamac kaahin oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Meltekines, gobolka Bokiamshe, ariga Ingiriiska. 9 markab ee dowladda Jabuuti ku xiran oo dowladda Itoobiya soo iibsatay xaggee loo wadaa? Ciidamada marineska ee sanad 2 sano ka hor 5,000 ah ee lagu tababaray deegaanka Baxardaar la yiraahdo xaggee loo wadaa? Hubkani la iibsaday yaa lagu gumaadi doonaa? Dhowhane meeye yaa u taliya? Yaa hormuud u ah? Yaa u arrimiya? Yaa u xisaabtama? Yaa caalamka ula fariista? Soomaali ma jirto, ma jirto. Hadalkeenni wuxuu isugu soo biyo shubtay yuasho iyo tabasho iyo cabasho iyo qax iyo kufsadayaal iyo niman ku macaashay la baxay xildhibaano, ku macaashay dhaqanka, bartay dhaqanka dhiig miiradnimada, jaqidda dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaan waqaan aniga. Xildhibaan markaad maqasho, eray bixinta xildhibaan waxa weeyaan waa ninka uu xilka dhibo. Laakiin anigu xildhibaan uma arko kuwan xil inuu dhibana uma arko.
waxaan u arkaa $3,000 ee dollar inay saf ugu jiraan habeenoo leylna ay sariigtaan oo ay sariibtaan qaadka oo halkaa ku dhishaan. Laakiin nimankii la doonayay inay waddankan u arrimiyaan, nimankii la doonayay tabantaabada laga doonayay, nimankii dabinada la qoolaya, nimankii shirqoollada la maleegaya, nimankii Soomaali sidaa loo gelaya ahayd inay ka doodaan in la arko baarlamaanka oo kaar iyo xumad ka baxayso, oo habeen maalin dood ka taagan tahay, oo habeen maalin la isweydiinayo wadadka ayaa u maqan meeshii ay ahayd. Waxay noqotay meherad, meherad loo soo tamasle tago, tamasle haddaad maqasho, yacni waxa weeyaan damaashaad iyo tamasle ayaa loo tagaa baarlamaanada Soomaaliya, ama maamul goboleed ha noqdo, ama federaalka ha noqdo. Waxaa loo baahayaa marka rajadu marna way kaa awdantaa, marna way kuu bidhaantaa. Mar walba oo bidhaani muuqato oo hogol meel inay ka da-iso la filayo oo aad isleedahay maanta daruurtaasi daruur khayr qabtay noqon ayaa caynka loo jiidi, caynka loo jiidi. Cayn waad wada garanaysaan xariga weyn ee neefka geela dhexda lagaga xiro ee kawaalada xajiya ee dheelitirka neefka geela, hadduu culeysku wado loogu talagalay dheelitirka inuu caynkaasa xajiya dheelitirka, hadduu caynka wareego kabaaladii iyo maxalliyada haamihii iyo culayskii way isla dheelin. Barnaamijkeygii qabyaaladda ayaa dhalay iyo safarka aan kaga hadlayno madaxweynaha dowladda Faransiiska, balaayada laga aloosayay geeska Afrika, maqnaanshaha geeska Afrika inuu ka maqannahay ayaa inta kusoo afmeerayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan doonayaa inaan barnaamijkayga linkax oga dhigo arrinta ka taagan Somali State, Soomaali Galbeed, Ogadeeniya, Somali State, dhulkii gobol, dhulkii awoowayaasha, arrinta ka taagan. Horey waxaan u sheegay inay jiraan oo la leeyahay gole Soomaaliyeed oo samata bixiya xaaladaha cakiran ee Somali State ay wajahday ee ku salaysan isriixriixa qoomiyadeed iyo sidii dadkani looga saari lahaa irdhada iyo rafaadka. Golahaasi ayaa hadda ka hor aan war xagu ku maqan yahay in dheer garad aqoonyahan siyaasi loox jiite wuxuu doonaa ha ahaato war dadkani maxaa u diiday nidaamkii la keenay ee uu hogaaminayo mudane Mustafe iyo mudane Axmed Shide labadooda waxay noqdeen dhado roob noqon weyday, dhado roob noqon weyday. Waxaa maanta la afuufayaa buun qabyaaladeed, buun qabyaaladeed, buub 1919-kii isku dhac beela Soomaaliyeed ayaan ku weynay qarannimadeenni. 10 sano ayaa birta laiska aslayay, xinjiraha daadanayo, dhiigga werwiraya, maatida qaxaysa, dhibaatada lafaha bannaanka yaalla, madaxa dhulka dangiigsan. Maanta 30 sano ama 30 guu kadib buun kala la afuufay oo la yiraahdo daarood iyo dir buun la yiraahdo. Dadka laisku soo feenaya ee laisku dilayo ee la rabay in dhiiggooga la xalaalaysto waa dhal iyo dhasheed, waa wiil iyo abtigi, waa gabar iyo gayaankeed, waa dadkii haddii la yiraahdo dir iyo daarood baa la kala soocayaa, waa nin yiri biyaan kala saafayaa, haddaad tirahdo biyo ayaan kala soorayaa, waa qof waalan ayaa odhan kale biyaan kala soorayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka deegaankaasi 15 milyan ah ee deegaanka 11 gobol degan war inay tashadaan. Horey baan u sheegay war nidaam dowladeed ma jiro, dowlad federaal yidhaahdo ma jirto, war nin walba dambaska iyo dhulka aad leedahay xeradaada adiga iskale, war jooji waxaan lagu soo dhiibayo, had maad garashadaada iyo garaadkaagu had muu shaqayn. Goormee lagu aayi, goormee lagu aayi, goormee dad noqon? Haddii shalay Tigre aan hayin u ahayn oo Tigre Soomaali suu doona ka yeelay oo madaxa suu kaa dhuftay oo na qabaaileeyey oo nusu kaa dilay, maantana qoomiyad kale ayaa haddana aan doonaynaa oo aan isku haysanaa, anaa kabaha u qaadi maya, anaa tawaalka u sidi maya, anaa cadayga iyo kabaha iyo tawaalka u qaadi ayaan isku haysanaa. Wallaahi waa garashadaasi horey baa loo yiri Soomaalida horey uusan maxay Cabdulla Xasan uga hadlay Soomaali oday dooralaha loogu dowgalay buu yiri, oday doorale ayaa Soomaali loogu dowgalay. Soomaali meelay joogaanba odayaalba loogu dowgalay, odayaal tusbaxyadoodu ay yihiin madax dadeed, tusbax madax dadeeda mala aragta. Subxaanallah, subxaanallah, leeyahay waxaan uu isticmaalayo uu tubgacantiisa ku leeyahay waa madax dadeed,
waa inanku dhalay, waa ku adeerku u ahaa, waa kii naadeerkii u dhalay, waa ku abtiga u ahaa, ayuu tusbax ka dhiganayaa. Madax tusbax, madax dadeed ah, odayaal sita, weeyaan waxa maanta siday doonan ummaddan ku samaynaya. Tala idinka idin taaganta ka baxa mala awaalka iyo ruwaayadda iyo reer hebelka. War dhulkaagada iskale, dhulkaagada iskale. Qabiilku qaranka isagaa dhisa, qabiilka isagaa qaranka dhisa. Qabaailo isu tegay ayaana qaran noqda. Qabiil keligii qaran ma noqdo. Qabiil meel kasoo mudh yidhaahdana wallaahi inuusan laasimin oo uusan hurdan ladeen. Dhulka idinkaa iskale 15 milyan weeyaan wax dhulka degan loo soo dhintay intaasoo qarni, 10 qarniba loo soo halgamayay dhulkan oo cadowga laga hortaagnaa, waran hooto gaashaan lagu hortaagnaa. Maanta oon wax walba haysanana inaan hayin noqono, oon noqono maxalli kuba lagu dhaamiyo inaad ka kacdaan weeyaan meeshaas. Ninkii tala iyo tusaalahayo barnaamijyada ku salaysan Airo TV waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeena ah airo@gv@gmail.com airo@gmail.com. intaa wixii ka dambeeya waxaan idinkaga tegayaa anigoo Suxufa Abrone ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.